ninkan waxa uu gartay dilo u geystay gabadhiisa oo ahayd 8 sano jir iyo saaxiibadeedoo 9 sano jir ahayd. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisada ninkan oo lagu magacaabo Jerry Hobbs, taa oo inaga dhigi doonta inaan ka shakino kiisaskii horey loogu sheegay in la xalliyey amaba la helay qofkii geystay. Arrinta ku dhacday Jerry waxay ahayd mid aad loola yaabo, balse intaanan bilaabin qisadiisa aan isla baranno waa kuma Jerry, maxaa ku dhacay. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa halka uu kiiskiisii ku soo dhammaaday. Qof kasta oo muuqaalkani uu ka soo horbaxo, gaar ahaan saaxiibada igu xiran, dabcan sida idiin muuqata kanaalkeenna waxa uu dhow yahay 9,000 oo subscribers. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga caawisid sidii kanaalkani uu 10,000 ku gaari lahaa. Taana waxa ay naga caawin kartaa inaad muuqaalka like garaysid, kanaalkana subscribe garaysid. Xitaa haddii aadan kanaalka subscribe saarin, keliya muuqaalka like garay, waayo taa waxa ay naga caawinaysaa in muuqaalkani uu meel fog gaaro oo ay dad badan inagu soo biiraan. Intaa inaad ii samayn doontaan ayaa rajaynayaa mahadsanidiin dhammaantiin. Hagaag, aan bilowna qisadeenna. Qisadan waxa ay ka dhacday magaalo yar oo ku taalla dalka Maraykanka, waana magaalo aad u deggan oo wax dilal haysan ka dhicin. Laakiin degganaanta ma noqonin mid sii waarta, oo waxaa ka dhacay dil aad u xun. Sababta dilkani uu dareenka qaaska ah u yeeshay ayaa ah inay ku soo beegantay 8 May oo ahayd maalinta hooyooyinka ee sannadii 2005. Waxay u ahayd maalin qurux badan dadka magaaladan ku nool oo dhammaan waa ay wada dabaaldegayeen. Ilmuhu waxay ku ciyaarayeen guryaha hortooda. Waxay ahayd maalin aad u qurux badan, laakiin dareenka cajiibkaasi ma raagin oo waxa uu isku beddelay murugo iyo argagax. Dadkii magaaladan ku noolaa waxa ay dabaaldegaanba markii galabtii la soo gaaray. Waxaa la waayay 2 gabdhood oo lagu kala magacaabo Crystal oo 9 sano jir ahayd iyo Laura Hobbs oo 8 jir ah. Laura waa gabadha Jerry Hobbs. Labadan gabdhood waxa ay baxeen duhurkii si ay ula ciyaaraan ilmaha dariskooda, laakiin wixii la sugaba habeenkii labadii gabdhood waa ay soo laaban waayeen. Fabelkii gabdhahan waxay dareemeen cabsi saa'id ah, way soo baxeen si ay gabdhahooda u raadiyaan. Sidoo kale dhammaan dadka magaalada badankooda waa ay la raadinayeen, laakiin raadintaa wax natiijo ah kama soo bixin. Dabcan waxaa la raadinayay ilaa habeen barkii, laakiin waxaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Ugu dambeyn waxa dadkii ay go'aansadeen inay guryahoodii isaga laabtaan. Familkii gabadha markii ay gurigii tageen waxa ay waceen booliska, waxayna u sheegeen arrinka maqnaanshaha labadan gabdhood. Intaa kadib dhammaan dadkii waa ay iska jiifteen, laakiin Jerry ma uusan jiifan oo waxa uu ka fikiray gabadhiisa isagoo wax yar kadib bannaanka u soo baxaya. Xaaladda isagoo ku sugan ayaa qorraxda dushiisa ka soo baxday. Intaa kadib waxay se soo raacay Jerry iyo aabbihii si ay gabdhihii u raadiyaan. Raaditaan dheer kadib waxay tageen meel kayn ah, waxayna arkeen baaskiilkii Laura. Aad ayay u sii cabsadeen, waxay bilaabeen inay magacyadoodii ku qayliyaan, ilaa markii dambe Jerry uu gabadhiisii oo meel jiifta uu arkay. Laakiin nasiib darro waxay ahayd mayd, waxaa loo dilay si arxan darro ah. Jirkeeda waxaa ku yaallay in ka badan 30 mindi, qaybo badan oo jirkeeda ka mida waa ay goonaayeen. Jerry saa'id ayuu u hooyay ilaa uu dhulka ku dhacay. Isla markiina waxaa la wacay booliska oo waxaa loo sheegay in gabdhihii maydkoodii la helay. Booliiska ayaa goobtii tegay, labadii maydna u diray baaritaan. Intaa kadib waxay baaritaan ku sameeyeen kiiska iyo cidda ka dambaysay. Qofka ugu horreeyey oo ay ku soo eedeeyeen amaba ay ku tuhmeen waxa uu noqday Jerry. Sida aan ognahay, waxaa adag in aabe uu gabadhiisa dilo. Waxaase ka siyaa badnayd in xilligaa Jerry uu ahaa mid saa'id u hoynaya oo ay ka muuqato in uusan isagu dilkan geysan. Arrinta kale ee iyadana aadka loola yaabay ayaa ahayd in Laura ay ku dhacday in ka badan 30 midi, taa oo muujinaysa qofka gabadhan dilay nacaybka uu qabay. Laakiin aan idiin sheega sababta Jerry ay uga dhigeen qofka ugu horreeyey ee eedaysanaha ah. Jerry waxa uu caan ku ahaa xanaaq iyo gacan ka hadal, oo xitaa waxyaabo yaryar ayuu ka xaraaqi jiray. Waxa uu yeeshay shaqsiyad qallafsan oo ka samaysan xanaaq iyo gacan ka hadal degdeg ah. Marar badan ayaa laga soo beriyey shaqo, sababtana waxa ay ahayd xanaaqiisa oo tiro batay. Dhanka kale, Jerry waxa uu ahaa qof fara u soo galay dembiyo badan oo 2 mar ayuu soo galay xabsi. Sanadu markii ay ahayd 1999, Jerry waxa uu galay dembigiisii koowaad. Intaa kadibna waxa uu ahaa mid mar kasta xabsi gala, sababtuna ay tahay dembiye yaryar oo uu geysto. Intaa kadib noloshiisa waxa uu ku soo qaatay mar uu xabsi galo iyo mar uu ka soo baxo, laakiin dembiyadiisa ayaa ahaa kuwo yaryar sida inuu dagaal galo, darooga cabo, ama uu wax soo xado. Sidaa daraaddeed Jerry si fudud ayuu uga soo bixi jiray xabsiga. Laakiin sannadii 2010 isagoo oo 31 jir ah, waxaa dagaal ka dhex dhacay isaga iyo xaaskiisa Sheila. Dagaalkii oo batay waxa uu noqday inay gacanta iskula tagaan, waxaana ku soo baxay dariska si ay u kala celiyaan. Laakiin fiilooyin koronto ayuu u soo qaatay si ugu cabsiiyo, walow markii dambe lagu guuleystay in la kala celiyo. Waxaa imaaday booliiska oo Jerry xabsi ayaa loo taxaabay.
وعقلك مرايكنك جيري وحالا وحاكو ماي كيس كفسي اه او كلاكع ربي حاس كيسة ادوا حاس كيسة سندي لبدا كوني لبدي وحالا وحاكو ماي حبسي كر لغا لسعاني ادغنقا قيسة وحالا وحاكو نا انو مركز تايم ادو صليقة سي سؤال اللو ويديو لكن اكتوبر سندي لبدا كوني سدح دي ايو مالين كباغدي بلان للاها او ايا حيدرو صليقة امادو وحالا تحابي حبسي او كجري سيديد يتوان بلود حالا سودا ياري لسند لبدا كوني شنتي isla markii la soo daayay waxa uu aaday gurigiisa oo joogtay xaaskiisa Shayla si kasta oo dagaal iyo khilaaf uga dhaxay hadana waa ay jacaylayd oo waxay diyaar u ahayd inay la noolaato waa ay midoobeen oo markala noloshooda waxa ay noqotay mid normal ah aad ay isku fahmeen oo deganaan ay heleen laakiin nasiib darro deganaanta iyo farxadda ma noqonin mid sii waarta laba bilood kadib markii uu xabsiga ka soo baxay gabadhiisa ayaa la dilay isaga ayaana eedaysanaha noqday oo booliisku waxa ay u arkeen in jeer uu dilay gabadha sabab la xiriirta dambiyadiisii hore iyo waliba inuu mar dhaw xabsi ka soo baxay waxayna ku doodayeen maadaama xaaskiisa daraaddeed uu xabsi u galay inuu go'aansaday inuu ka aargoosto sida awgeed uu gabadheedii dilay waxay ahayd baaritaan duqnimo ka muuqato askartu waxay jeer u wadeen baaritaan inkastoo ay u sheegeen in kaliya ay ka doonayaan su'aalo family ah laakiin arintu waa isbedeshay oo waxa ay ka dhigeen baaritaan iyo inuu yahay eedaysanaha koobaad waxay baarayeen muddo 24 saac oo xariir ah booliisku si saayid ah ay culays u saarayeen Jerry isaga oo laba habeen dhafarsanaa oo aad u daalanaa haddana gabadhiisa ay dhimatay ayaa mararka qaar la ciqaabay si uu u qarto dambiga baaritaan 24 saac qaatay kadib Jerry waa uu qirtay inuu gabadhiisii dilay darashada kadib waxaa loo diray xabsi waxaana loo diiday in damiin lagu soo daayo Agoosto 2009kii waxaa qareenadii difaacaya ay ogaadeen arin aad muhiim u ahayd taa oo ah in Laura iyo Crystal ay la kulmeen qofsi ka hor inta aan la dilin waxaana laga helay DNA waa ay qaadeen oo waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen DNA-di Jerry iyo tii gabdhihii laga helay natiijadu waxay ku soo baxday inaanay islahayn kadibna qareenadii difaacaya ayaa dalbaday in Jerry la sii daayo kadibna kiiskan dib loo furo balse maxkamaddii waa ay diiday oo xukunkii hore loo qaatay mid aan ahayn in la furo waa ay diiday isla sanadii 2009kii waxaa la waayay gabar kale gabadhan waxay ahayd 20 sano jir waxaana lagu magacaabaa Amanda waxayna kasoo jeeday gobolka lagu magacaabo Virginia gabadhan la waayay waxay ka mid ahayd ciidamada badda 3 Julaay sanadkii 2009kii Amanda waxaa laga waayay shaqada arintana waxa ay noqotay mid cajiib ah waayo Amanda caadadeeda ma ahayn inay ka maqnaato shaqada sida daraadeed ninkii mas'uulka ka ahaa ayaa dareemay in gabadhan ay xaalad aan caadi ahayn la kulantay waa uu soo wacay balse waa uu jawaabi weesay isaga iyo dhowr qof ayaa is soo raacay waxaana soo aadeen gurigiisa markii ay imaadeen gurigi waxay arkeen albaabkii oo furan markii koobaad albaabka ay u garaaceen laakiin qof u jawaabtay ayay waayeen waxayna ku qasbaraadeen inay guriga si dagan gudaha ugu soo galaan si taxadar leh ay gudaha ugu galeen laakiin waxaa la yaab ahayd inay arkeen Amanda oo dhimatay oo dhiig dhex taala oo waliba si arxan darro ah loo dilay markii la baarayna waxaa la ogaaday in Amanda ay dhimatay 2 maalin ka hor waxa maydkeedii loo diray baaritaan dheer waxay isku dayeen in dambiilaha ay si fudud ku soo qabtaan laakiin taasi uma suurtagelin dhowr bilood kadib waxaa dhacay dil kale arrinta cabsida leh ayaa ahayd in dil kale uu ka dhacay isla xaafadii Amanda deganayd si arrintan aan isula fahmno dilkan kale waxa uu ka dhacay gurigii ay ku dhimatay Amanda midka ku xiga ee dariska la ah 17kii February sanadkii 2010kii xilli ay tahay habeenbar waxaa gaari isla saarnaa laba gabdhood oo arday ah iyaga oo wadada maraya waxaa hortooda ka soo baxay nin xoogan oo biskoolad ku qabtay waxaana ku qasbay in gaariga ay istaajiyaan kadibna ay ka soo degaan waa uu ka haystay oo waxa uu geeyay meel kayn ah mid ka mid a gabdhihii ayuu ku xirxiray silig tii labaadna gaarigiisa ayuu saartay oo waxa uu geeyay meel kale oo kayn ah waa uu kufsaday kadibna markii uu dantiisa ka dhammaystay ayuu ceejo ku qabtay ilaa ay miir beeshay markii ay miir beeshay ayuu u qaatay inay dhimatay meeshiina waa uu isaga cararay laakiin daqiiqado yar kadib waa ay soo naaxday gabadhii waa ay soo lugaysay ilaa ay soo gaaraysa waddadii ay gaariyaashu marayeen caawinaad ay halkaa ka dalbatay mid ka mid a dadkii waddada marayay ayaa ambalaas iyo booliis u wacay isla markii waxaa loo qaaday isbitaal intaa kadib booliiskii ayaa wareys la yeeshay gabadhii waxayna u sheegtay arrintii halkaa ka dhacday waxay awood u yeelatay in macluumaad muhiima ay siiso sida nooca gaariga uu watay iyo weliba DNA-diisa maadaama ay la kulantay kufsi booliisku waxay ku guuleysteen in dambiilihii ay gacanta ku soo dhigaan waxa uu ahaa mid ka mid a askartii Maraykanka oo lagu magacaabo George Avila Torres si ay u xaqiiqsadaan waxaa isbarbardhig lagu sameeyey DNA-diisa iyo tii laga helay gabadha
dabcan waa ay siyeesheen intaana kuma ekaanin booliisku oo waxa ay qaadeen DNA-diisa kadibna waxa ay baareen in horey liiska askarta ay ugu jirtay iyo in kale waxayna ogaadeen inay isku mid tahay DNA-di laga helay Amanda, Crystal iyo Laura Jerry intaa kadib waxay baaritaan ku sameeyeen gaarigiisa waxayna ka heleen alaabo quseeya qaar ka mid ah dadkii uu dhibta u geystay sida gabadhii ugu dambeysay laakiin George dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey waa uu inkiray inkastoo booliisku aanay taa ka dhageysanin waayo waxay ku cadeeyeen saddex dambi gabadha ka badbaaday Crystal iyo Laura laakiin dhibaatada ayaa ahayd dilka Amanda oo uu inkiray inuu qirto balse dambi baarayaashu waxay aaminsanaayeen in Amanda uu isagu dilay waxaase caqabad ku noqotay qaabkay u cadeyn lahaayeen in isagu uu dilay waxay doonayeen in eedeynta ay ku cadeeyaan si afar kiis loogu wada xukumo oo uu qaato xukun adag oo u qalma sidaa daraaddeed waxay maxbuus ka dhigeen oo xabsigii uu ku jiray soo geliyeen nin ka mid ah dambi baarayaashii oo uusan aqoon lahayn kaa oo il gooni ah ku hayay George waa uu dhowaaday waxauna duubayay wax kasta oo wadahadal dhex mara dambi baarahan waxa uu ahaa ruux aad u caqli badan oo waxa uu awooday inuu saa'id ugu dhowaado George kadibna uu ka duubo waxyaabo badan maalin maalmaha ka mid ah ayuu George qirtay inuu dilay Amanda waxauna ka sheekeeyey qaabkii uu dilay isagoo u sheegay inuu ceejo ku dilay kadib markii uu qufsaday marka aad dhegaysatid codka laga duubay waxaad dareemaysaa inuu ku faraxsanaa geysashada dilkan waana arrin aad loola yaabay codkan laga duubay daraaddeed waxay dambibaarayaashii awoodeen inay ku caddeeyaan kiiskii Amanda iyaga oo codkii ay duubeen caddayn ahaan u adeegsanaya oo maxkamaddii hor keenay kadibna George waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyada oo loo cogsanayo caddeymahan cadcad waxaa lagu xukumay shan kiis oo loo haystay wax racfaan ahna waa loo diiday oo sidaa ayaa xabsiga loogu taxaabay dhanka kale Jerry Hobbs isaga waxaa dib loogu celiyey xorriyaddiisii laakiin su'aasha ayaa ah sababta uu u qirtay dembi uusan isagu gelin keliya dembi ma ahan ee waa dilka gabadhiisii waxayna ahayd in raadinta dilka uu ka qayb qaato oo maysan ahayn in sidan sahlan uu isku dhiibo waxaan u malaynayaa in su'aashaas aad isweydiinaysid dabcan su'aashan waxaa ka jawaabay Jerry waxa uuna dhahay maalintii aan soo helaynay meydadka habeenkii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyeyba ma aanan jiifanin saa'id ayaan u cabsanayay markii uu helay meydka gabadhiisa waxa uu noqday ruux aan dhimanno noolayn waxa uu yidhi waxaan rajaynayay inay naftu iga baxdo isla markii aan meydka gabadha helay isaga oo xaaladda ku sugan ayay dambibaarayaashu soo qabteen kadibna ku bilaabeen inay cadaadis saaraan waxay haysteen muddo 24 saac oo xiriir ah waxa uu yidhi waxaan u qirtay dembiga nafta ayaa ay qabatay oo waxaan doonayay in arrintan ay hal mar iga soo dhammaato mararka qaar intii aan baaritaanka ku jiray waxay tusayeen gabadhaydii oo dhimatay arrinta aadka u xanuunka badan ee aan horey idinkula wadaagin ayaa ah in dilayga dilay gabadha Jerry uu indhaha ka saaray sidaa daraaddeed Jerry waxa uu sheegay intii baaritaanka lagu sameynayay in shan daqiiqo kadib la tusayey sawirka gabadhiisii oo indha la'aan ah halka ay xaasidnimo ka gaareen iyo keliya mar uun dembiga hadarto arrintan waxay caddaynaysaa caajiska iyo howlfududaynta booliiska sidaa daraaddeed Jerry waxa uu eegi waayey qaabka ay noqotay gabadhiisii waxauna dembigan u qirtay keliya ha la istaajiyo baaritaanka waayo intaa ka badan waa uu xamili waayey markii arrintii ay caddaatay ee uu xabsigii ka soo baxay waxa uu dacwad ku soo hoogay dembibaarayaashii waxauna sheegay inay garaaceen sidoo kale ay u hanjabeen 2014 Jerry waxa uu ku guuleystay dacwaddii uu ku soo hoogay waxaana magdhow loo siiyey $8 million Maraykanka ah waxaa hubaal ah in dhacdada Jerry qabsatay dad la mid ah amaba ka daran in maanta xabsiyada adduunka ay ku jiraan weliba si cadaalad darro ah halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka la igaraysid si uu saaxiibo badan u gaaro waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalkeenna xiga nabadgelyo.